dhagaxdhiga wadada laba kilometri ee Badho isku xidhi doonta wadada caad ee degmadaasi Salaaxley iyo gudaha caasimadda Hargeysa ayaa la dhagaxdhigay. Waxaan munaasabadani ka soo qayb galay gudiga gacanta ku haysta dhismaha wadada caad iyo gudiga sahan barwaaqo Salaadiin odayaal wax garad haween iyo xubno kala duwan. Intay munaasabadaas socotayna waxaa laga jeediyay hadal kala duwan xubnihii kala duwan ee ka hadlaya tilmaamay runtii laba kilometri ee barkan waxaan ugu kalifay inaan sameyno kadib markii muddo dheer ay maaragtay dawladda hoose iyo iyadoo Hargeysa runtii ka tirsanayd aanu u dhaafnay markii hore inay sameeyaan dawladda hoose ballankayguna saa ahaa ayaa markii wadadii xaggan ka xumaatay rafkii iyo boorkii iyo dhagaxii dadku aad uga cawdeen waxaanu garowsanay inaan dib u soo noqono oo aan anagu dhammaystirno insha Allah wixii ka dambeeyana waxaan tagi doonaa markuu roobku da'o insha Allah tacaala aan dadka u sheegnay inuu wixii kasii bilaabi doono qolcaday in ay jirto wadadii hore aynu sameynay afarestan kilomitir ahayd inay jiraan meelo roobabkii da'ay ay runtii waxyeeleeyeen oo godad ama meelo uu ka saaray daamurka roobku markii uu la kulmay ay jiraan taasna insha Allah tacaala waxaanu si fiican aan uga wada soconay oo ka wada shaqeynay wasaaradda hawlaha guud iyada ayaana imika samaynaysaa dabadhiskii meelihii xumaaday qolcaday wadada la dhigayay madaxweynaha aad baan uga farxinay halkaa ballanqaad buu madaxweynuhu ka sameeyey 20 kilomitir wadada ee haray ilaa Salaaxley wuxuu ballan qaaday inuu sameynayo madaxweyne ballanqaadkii waqtigiina waa kugu gaabanyay waa yaryay wadadii ceergaab aad baad uga shaqayso ahmiyad baad siiso way dhammaad bay ku dhowday intaana annaguna waad garanaysaa oo intaimka aad shaqaynaysan madaxweyne ahayd kugumaanaan dhib badnayn kumaanaan caayi jirin mucaaradad adag maanaan lahayn waxaanu doonaynaa abaalmarinteedii intaa inaad nooga dhigto inteed halkaa taagani inta halkaa taagay waa kala xisbi saddexda isim qaranba waa taagay waxaad moodaa mararka qaarkood inay dadka iskaga qaldamaan danta guud ee laga shaqaynayo horumarka iyo xisbiyadu xisbiyadu waa inakaa samaysanay inakaa leh waa xisbiya qaran iminka Faysal guddoomiyaha guddiga Uucud Faysal Cali Waraabe qaar baa yidhaahda dowladu la shaqeeyo dowladu qaranku ku shaqeeya afar iyo toban Saudi uu dadaalaya waxbuu qabanayaa qaranku ku shaqeeya waa xaq lagu leeyahay waa in la shaqeeyo wixii wanaagsan dowladda kala shaqeeyo dalkaanu shaqeynaa horumarkaanu ka shaqeynaa waxaanu codsanaynaa cid walba inay horumarka nagala qayb qaadato oo ku tiri ku teenka la iska dhaafo oo aan meelna lagu xisbiga doontaba noqo cid walba xaq bay leeyahay waa xaq muwaadinku leeyahay in qofku xisbiga doonada waa tan uu socono waxa maanta aad u qurux badan oo aan wadadii aanu inta badan lacagta u soo ururiyay labada fays maanta labada kilomitir iyo barkaa la dhisayo oo wadadii qurxinaya markasta oo halkan soo marno aanu Salaaxley tagayna ama goobahan aanu ku sii socono wadada waan ka hadalnaa hadaanu dumar ka nahay maxaa intaa loo dhameyn waayay in badanna dowladda hadii lagu haleynayo waxa la qaaday dowladda hoose sameynaysa maadaama maanta aynu bilaabanay yaanay kala harin hadii ilaahay nafta leeyno daayo waa inaynu wadnaa ilaa ayayna guuxa annaguna waxaan bal la qaadaynaa dumar ka hadaanu nahay hablaha beesha dal iyo dibadba refays aan u bilownay lacagta aan imikana u bilaabayno oo aan u keenayna waxba ka hagreynayna intii taalka iyaga ah wadadan wax sanad baan runti ku jiro mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo maxaan ku raadaa wadadan ka qayb qaadatay hadday tahay gudiyadii maxaan ku kala dambeeyay iyo hadday tahay haweenka beeshan iyo hadday tahay ganac dadkii qaadaanka laga ururiyay aad baan ugu mahadnaqayna waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka iyo dowladda wax community qabsado oo ka weyn intan ma jirto marka dawladdu inay kalmadeedii halkii ka sii wado oo already waxay ballan qaadeenba zeroga marka laga bilaabo ilaa qol caday wixii batchwork ama rugac iyo wixii godada inay iyagu dhameeyaan waxaan ka codsanaynaa in halkii laga sii wado oo maaragtay la isu taago oo ilaa aynu gaadhno halkii aynu u soconay oo qofna aanu guntigiisii furin ilaa la gaarayna guuxa Cismaan Axmed Cismaan Star TV Hargeysa.